kulanti wacana wanaagsan daawadayaal halka nagala socotaan waa shabeela janel iyo caasimada janel oo aynukusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay o aad nagu soo birayso a hilmaamayna sabscribeka aa nagu taageerti si muuqaalo ceynkan oo aadu xiisbadan aad halkan uga bogatid maanta waxanusoo qaadan doonnaa wararka haatan sida aadka ah loo hadalhayo islamarkaana loo faafinayo aynu dirada saari doonna oo aynu kusoo qaadan doona wararkenama koysaska shacabka israa'ilinta ah ee weli lagu hayo marinka khaze ee falastiin ayaa maanta waxa ay sir rasmia markaasi u bilaabeen bannaanbax ay sheegeen in ay kasoo bilaabi doonaan bartamaha magaalada talaabiib ee isra'il isla markaana ay ku tegi doonaan gidaarka ee marinka khaze ee falastiin iyagoona dalbanayo heshiis xabijoojin ah iyo mid maxabiis beddelasho ah oo markaasi lagu soo badbaadinayo sralinta eli lagu haya marinka kaee alstiin shira albag oo markaasi ah hooyada mid ka mid ah isra'iliinta lagu haya marinka khaze ee falastiin ayaa waxa ay warbaahinta u sheegtay in la joogo xiligii heshiis maxabiis bedelashaha markaasi xamaas lala geli lahaa waxaana ay ka dalbatay raisal wasaare benyamin netanyahu in meesha uu ka saaro shuruudaha tirada badan ee miiska uu soo saarayo ee sababtuah inla xiligan aan wax heshiisa markaas la gaarin sida in ciidamada yahuudda ay doonayaan in ay sii haystaan oo ay sii joogaan aagga filadeelfia ee xuduudda masar iyo sidoo kale ee khaza dibadbaxan ee qoysaskan ay samaynayaan ayaa waxa uu ku soo aaday xili wada hadalkii maalintii hadda aynu soo dhaafnay ka dhacay caasimadda masar ee dalkaasi kaahira aan wax natiija a markaasi laga soo saarin iyadoona xamaas ay ku gacan seereen laba shuruud oo miiska ay xiligaasi soo saareen e dowladda israel shuruudahaasi oo ay qayb ka tahay in ciidamada yahuudda ay doonayaan in ay sii haystaan oo ay sii joogaan marinka rafax ee xuduudda masar iyo sidoo kale khaza ama aaga filadelfia ee afar iyo tobanka kilomiter ah xamas waxay dalbanayaan in heshiis kasta oo la gaaraya lagu salleeyo soo jeedintii julay labadeedii isla markaana ciidamada yahuudda gebi ahaanba ay ka baxaan marinka khaze ee falastiin iyo in yahuuda ay joojiyaan duqaymaha joogtada ah oo ay ka wadaan marinka kise ee falastiin si heshiis xabijoojin ah iyo mid maxaabiis bedelasha a markaasi loo gaaro dhanka kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka isra'el oo lagu magacaabo avigdor leberman ayaa maanta waxa uu markaasi ku baaqay in gargaarka baniaadinnimo ee marinka kise ee falastiin gebi ahaantiisba la joojiyo ninkan wuxuu soo jeediyey in la joogo xiligii gargaarka baniaadinimo laga jaran lahaa shacabka marinka kise ee falastiin oo ilaa xiligan xitaa aan haysan gargaarkii ay u baahnaayeen yahuudina maalmihii u dambeeyey waxaynu ka hadlaynay in ay hor taagan yihiin gawaari badan oo gudaha u geli lahaa marinka haze ee falastiin oo gargaar baniaadanama gaarsiin laha shacabka falastiniinta ah tan iyo bishii julai ee sanadkan ayanu ku guda jirnana waxaynu ka soo hadalnay in ay hoos u dhaceen gawaaridii ka gudbayey marinada marinka khaze ee falastiin ee جرجر كوسيد شعب كفلسطينين <تكلمة> تاعه <تكلمة> لكن سح اللبان كان ما أنتوا حسوا شيء ذي ويري وحل الشوكة حلقي جرجر كا إنه كجرا الله هن الشعب كفلسطينين تاعه وحل الشوكة حلقي عنا ذا بيها كرن تضع يشذال كا إنه كجرا الله هن الشعب كفلسطينين تاعه كجزء فلسطين سجاجو معلول يحرض ما أي أقول له دان يري وقرآن الأصول اللي جبرتي سأكس على تويتر كا بنك كلا إسرائيل اللي شريتوا اللي جسوا بتبادي سدا أيهود الشجعان xog e xubnaha hubaysan ee muqaawamada falastiin ay ku leeyihiin koonfurta marinka khase ee falastiin gaar ahaan magaalada rafax ayaa maanta laga soo saaray xaruntii caafimaad ee shalayto la geeyey waxaana uu dib ugu laabtay gurigiisa sida warbaahinta isra'il ay markaasi tabisay farxan alkaadi oo kontan iyo laba sana jir ah ayaa waxa uu ku laabtay qoyskiisa waxaana si heer sare ah loogu soo dhaweeyey tuulada uu kasoo jeedo raxad oo ay ku nool yihiin shacabka carabta ah ee beesha baduunka ee afcarabiga ku hadlo ee muslimiinta ah sida wargeyska the times of israel uu markaasi qoray farxaan alkhaadi ayaa waxa uu soo jeediyey in la joogoy xilligii lasoo sii daan lahaa dhammaan maxaabiista isra'iliinta ah ee lagu hayo marinka khise ee falastiin <trabalhar> dhanka <Sit'd> kale ciidamada yuhuudda ayaa maanta ee bartooda x ee ay twitter-ka waxa ay soo dhigeen in ay dileen dagaalamo ka tirsan xisballah oo lagu magacaabo faras kasim kaasi oo ay sheegeen in ay ku beegsadeen isla markaana ay ku dileen xuduudda ay wadaagaan suuriya iyo libnaan xisbullah ayaa iyagana qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay u baror diiqayaan dagaalamo ka tirsan oo ku shahiiday duqayn ciidamada yahuudda ay kula egteen xaafadda zebadani ee caasimada dimashki ee dalkaasi suuriya dhanka kale ciidamada yahuudda maanta waxa ay markaasi sheegteen in ay burburiyeen tannel ama hog ilaa seddex kilomitar ah oo ku agyaalay aagga ay saldhigga ka samaysteen ee nedzarim oo ay ku kala qeybiyeen waqooyiga iyo koonfurta marinka khize ee falastiin islamarkaana isku xirayey woqooyiga iyo koonfurta marinka khize ee falastiin sida ay hadalka u dhigeen waxayleeyihiin ama qoraalka ay soo dhigeen bartooda x ee twitterka waxay ku sheegeen o ay dheheen kooxdeena ingineerada e yahalom loo yaqaano in ay markaasi eburburiyeen tanelkaasi markii ay arkeen ayna soo bandhigi doonaan burburka ay u geysteen e hoggaasi ha yeeshee isra-el ayaynu ognahay in tanii xilligii dulaanka ay ku qaadeen marinka haze ee falestiin in mar weliba ay sheeganayeen in ay burburiyeen hogaga ay muqaawamada falastiin ay ku leeyihiin marinka hazeee falastiin laakiinse waxaa la tilmaamaya in keliya ay burburiyeen boqolkiiba labaatan boqolkiiba sideetan hogaga iyo taaneelada muqaawamada falastiinna in weli ay shaqaynayaan oo geestayaashan falastiniinta ahna ay ka dhex dagaalamn dhanka kalecidamada yahuda waxa ay maanta ebendow kusoo rogeen xaafadaha dhanka bari ee magaalada janin waxaana shacabka falastiniinta ah laga horistaagy

dhanka kale duqeyn diyaaradeed oo ciidamada yahuuda ay markaasi ka geysteen xuduudda ay wadaagaan suuriya iyo lobnaan ayaynu haatan faahfaahin ka helaynaa waxaana wararka ay markaasi tilmaamayaan in duqayntaasi ay ku shahiideen saddex dagaalame oo falastini ah iyo hal dagaalame oo markaasi ka tirsan xisballah sida wakaaladda wararka ee reuterska ay markaasi tabisay gaarigii ay saarnaayeen ayaa markaasi la sheegay in la beegsaday xilli ay doonayeen inay ka gudbaan jheck pointy ku yaalla xuduudda ay wadaagaan suuriya iyo lubnaan ha yeeshee dagaalamayaashan ma aysan wadan wax xub ah sida wararka haatan ay markaasi tabaaxayaan israel ayaa inta badanba waxa ay markaasi beegsataa oo ay duqaysaa gawaarida dagaalamayaasha ay saaran yihiin ama hubka markaasi sida ee ka gudba suuriya iyo lubnaan waxaana ay tani ku soo aadeysaa xili iskaashi xoog leh ay markaasi sameynayaan kooxaha muqaawamada gobolka kuwaasi oo weli la dagaalamaya isra'el dhanka kale koox israailiin ah oo ka tirsan dowladda yahuudda ayaa maanta waxa ay markaasi gaareen caasimada e dooxa ee dalkaasi katar waxaana ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidammada militariga yahuudda kuwa muusaad e sirdoonka iyo kuwa shimbeed sida warbaahinta israil ay markaasi tebisay kooxdan ayaa la filayaa in ay la kulmaan saraakiisha dawladaha katar masar iyo sidoo kale ee maraykanka waxaana ay kala hadli doonaan soo jeedinta xabijoojinta iyo sidii heshiis xabijoojin ah iyo mid maxabiisbedelasha ah markaasi loo gaari lahaa kadib markii lagu guuldaraystay in heshiis rasmi ah la gaaro axaddii aynu soo dhaafnay oo lagu kulmay caasimadda masar ee kaahira israel ayaa ha yeeshee la sheegaya in weli ay diidan tahay in ay ka baxaan aaga filadelfi iyo sidoo kale netzarim netanyahuna wuxuu ku adkaysanayaa in ciidamada yahuudda ay halkaasi ku sugnaan doonaan xamaasna waxay ku adkaysanayaan haddii heshiis xaba joojin ah la gaarayo waa kasab in ciidamada yahuuda ay ka baxaan gabi ahaanba marinka khazae falastiin waana waxyaabaha sababto a inla xiligan aan wax heshiis a markaasi la gaarin reuters waxa ay maanta tabisayn saraakiisha israa'il maraykanka masar iyo katarba in ay ku kulmayaan caasimada dalkaasi katar ee dooxa isla markaana ay ka wada hadli doonaan sidii heshiis xabajoojin ah loo gaari lahaa iyo sidii khilaafka ka taagan kodobada qaarna loo xallin lahaa dhanka kale ciidamada yuhuudda waxaa maanta ay duqeeyeen dugsi ku yaallo ee magaalada deerulbalaax ee bartamaha maryinka haze e falistiin isla markaana ilaa seddex boqol oo miter u jira isbitaalka shuhadada alaqsa dugsigan ayaa la sheegaya in gantaalo atilary ah oo aad u culus in ciidamada yahuudda ay markaasi la beegsadeen waxaana la xaqiijiyey in ilaa sideed qof ay goobtaas ku shadeen waxaa jira hal qof oo sidoo kale la sheegay in xaladiisa caafimaad ay aad u liidato kaasi oo isagana laga baqdin qabo in uu ku shahiido isbitaalka shuhadada alaqsa oo haatan lagu dabiibayo waxaa jira shacab tiro badan oo sidoo kale duqayntaasi iyagana ku waxyeeloobay kuwaasi oo saraakiisha caafimaadka ee isbitaalka shuhadada alaqsa ay xaaladooda caafimaad markaasi la tacaalayaan weerarkan ayaana kusoo aaday xili ciidamada yuhuudda ay si joogta u beegsanayaan dugsiyada ay gabaadka ka dhiganayaan shacabka falastiniinta ah ee marinka kise ee falastin markaas lagu dhibateynayo shacabkan ayaa horey waxa ay u diideen amar kasoo baxay dowlada yuhuudda oo markaasi ahaa in dugsigan ay si deg deg ah uga baxaan iyagoona sheegay in aanu jirin meel ay u carari karaan meel ay u carari karaan oo markaasi ay uga badbaadi karaan duqeymaha iyo weerarada ciidamada yuhuudda ay ka wadaan maryinka khaze ee falastiin dhanka kale bakhtiga sarkaal ka tirsan ciidamada yuhuudda oo oktoobar toddobadeedii xamaas <muchas> ay ku dileen weerarkii taariikhiga ahaa oo la sheegay in meydkiisa ciidamada yuhudda ay ka heleen maryinka khaza ee falastiin in maanta qoyskiisa markaasi lagu wareejiyey duqa aaga yuhuda lagu degaameyey lagumagacaabodaly ayaa waxa uu markaasi xaqiijiyey in qoyska dahan lagu wareejiyey maydka wiilkooda shakeed kaasi oktoobar toddobadeedii ku baktiyey weerarkii taariikhiga ahaa ee xamaas iyo muqaawamada falastiin ay ku qaadeen deegaanada yahuudda lagu degaameeyey ee ku hareereysan marynka kase ee falastiin aseay noogu gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen shabeella cannel iyo caasimada jhanel fadland haddii ay tahay markii ugu horeysay oaad nagu soo birayso aha hilmaaman in subscribeka aa nogu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiisa badan aad halkan uga bogatid tan ismaqalkan xigana waxaan idin leeyahay sidaa si ismaqal dambe oo aada u xiiso badan